qaar ka mid ah xilbanaanta golaha wakiilada ee Puntland oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Real TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siyaasiinta ku kulantay calamasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo kuwan qaar ka mid ah xilbanaanta golaha wakiilada Puntland oo ka hadlay arrimahaas ee wax weyn isugu yimaadeen ee ama ay joogaan wax u tahay sharaf weyn bay u tahay Puntland ee halkaan waxa laga garanayaa inay Puntland mar walba ahayd inay meesha laga aasaasi jiray ee ama laga aasaasi Soomaali laga aasaasay ee mar walba daacad u tahay ee ay isku dayso inay Soomaaliya ee ay noqoto hormuud noqoto ee halka baa ka garayna maadaama halka la isugu yimi oo madaxda Soomaaliyeed oo dhan maanta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed runtii caanka maadaama aan cid kale lahayn ee waxaan dareemaynaa oo rajaynaynaa in meesha guri ka dhalato ee Soomaaliya ku heshiiso ee magacanta la isugu saaro ee maanta kadib aan arag wax khilaaf la arag oo gacanta la isku doobso dhammaan Soomaaliyeed oo weyna ay gacanta isku qabsato ee bilaa sharaf weyn iyo qiimo weyn marka hore uu dhaceen ismaad ka cayn kala qala ee kulan intaa leeg oo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed dhammaan ay isugu yimaadeen oo ay waa jiray kulan badan oo dhacay oo madax Soomaaliyeed oo ay isugu timid iyo siyaasiyiin hoos isugu timid laakiin ma dhicin baa hadda uu leeyahay maanta ma dhicin wiilka ma dhicin marka Puntland miisaan inta la guuya miisaan wuxuu yahay oo uu imaan la qiyaas kale buu yahay wali qiyaas kale ee halka wax laga dareemaya wax Puntland uu xawayaan ee meesha laga aasaasay Soomaali laga aasaasay wiil ah Libana Thomas Rosa sida aad ugu daaqay halka inta aad weli iyo inda aad aan ku madaxelinaya su'aal fiican oo soo sheegay wadiisatay wadiisay guud ahaan hadaan si guud u hadlo waxay bixinaysaa tusaalooyin badan oo ay ugu horeyso miisaanka ay Puntland dowladda Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inay tahay Soomaaliya Puntland inay tahay dowladda kaliya ee waxa weeye markasta Soomaalinimada diyaarka u ah ee jecel in Soomaaliya dib u warato sababtiin hadalladii meeshaas mas-uuliyiinta ka jeediyeen sida duxeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo uga hadlay in xaaladdii Puntland ay heer ay iyadu ciidan iyo miisaaniyaddii Puntland laga qaajiray federaalka lagu dhisay inuu muujiyay marka waxay muujinaysaa sida Puntland ay diyaar u tahay dowlad Soomaaliya rasmiya in la helo waxay kala muujinaysaa sida Soomaaliya sida Puntland ay diyaar ugu tahay inay Soomaali mid ah oo isku duwan hesho ageysta kale qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garoow ee caasimadda Puntland oo markana la hadlay telefishinka caalamiga ee Real TV ayaa iyaguna geystooda aragtiy kala duwan ka dhiibtay calamasaarka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale siyaasiinta kala duwan ee ku kulantay calamasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane horti loo ahaa waxaan jeclahay ama aan u arkaa inay tahay guul midnimo Soomaaliyeed waxaanu ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo isku duubni iyo walaalnimo iyo wada tashi iyo wada shaqayn iyo wixii khilaafka ahaa oo hore oo la daweeyo waxaa maanta noo dara innagoo isku duuban dib inaanu heshiino qarankeenna difaacno Soomaali weynay ma kala maaranno ilaah baa iskeen baday dowladda federaalku waa dalladii aynu harsanaynay maamul goboleedaduna waa garbiha ay ku duulaysay dowladda federaalku waxaa markaa loo baahan yahay inaan la iskhilaafin oo la wada shaqeeyo oo qolo walba wixii xaq loogu leeyahay laga helo markaasaa isku duubnida iyo midnimada iyo wada shaqayntu imaanaysaa haddii aan ka hadlo guudeela isku timid iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed maanta حسين حسن عدي تلفشن كعالمي قاه اريال تيفي قروي